soo dhawaada sida wada ogtihiinba oo aan idin sheegaya caaw saddexaas nin oo iga dambaysa galmudug midna madaxweynu ka yahay labana hadday u tafaxaydanaysaa waa mahadsanaad iyo liba shuluq saddexdaas nin caaway horta mid waaye xigaa waa mahadsanaad labada kalena waa ii siban yihiin waa niman habargidina ninka ii xigana caawa wax runaan ka sheegaya ninka galmudug u fiicana caawa runaan ka sheegaya anoo ninna u eexanayn ninna la jirin ninna saaxiib la ahayn weliba oo aniga xilguntada caqligayga aan wax ku qiyaasi doono meesha laiga jiro iyo meeshii ay galmudug u roonna aan sheegi doono fikirkayga aniga ah qalbigaygana ka hadlayaa qofna igama hadarsiiyo dowlad madax bannaanaan ahay halkaana anaa furay shacabka soomaaliyeed inay igu soo xirmaanna halgan dheer oon galay ay igu soo xirmeen iyo dadka igu xiran oo sharafta leh oo aan jeclahay horta laygareeya waa codsanayaa ha xanaaqin ha caroon fikirkayga anuu gaar ii yahay soomaaliya oo dhankaagama hadlin aniga fikirkayga waa qaldaraan karaa laakiin xilguntada anoo ah haddaad igarab taagnaan jirtay ha caroona ii laygaree meel walbana ii geli barnaamijkayga kaa baryi maayo haddaad iga baridid ogow hadalka waa kala iibsanayna ani adugu midaana kaa iibsanaa mid walba kuu soo gelin jiray oo lacag la-aanku ugu fadhiya oo aa quslaysado shaaha u shubatid kan meel walba ii geli horta waxaan ku hormarayaa liibaan shuluq ninka liibaan shuluq la yaa reewoogii sacd waxaan lehay dib isugu laabta nin madaxweyne u qalba keen ilaahay weji waa gadaacad reewoogii sacad anigu waa idin jeclahay habargidirna adinkaa idin kugu jeclaha dib isugu laabta nin madaxweyne u qalma keena ha oo aad fagaaraha la imaan kartiin shuluq iyo geesuhu ka lushaayo waxaas ma yeelin nin keensada nin madaxweyne u qalma keensada reewoogii sacad taasaan leehay mahad salaanda midaan leeyahay horta mahad salaad siyaasi inuu yaha u aqoonsanaa nin siyaasiyo baxdooya inuu yaha u aqoonsana laakiin waxa igu wallaahay igu billaahay igu talahay mise galmudug u qalmin waa dhaarta caawa aniga xilguntadaa mabdaayga wey wuxuus ugu qalmin aan kuu sheegayaa mahad salaad mahad salaad gurceelu ka dhasha kursigiisana gurceelu yaallah xildhibaan intuu soo ahaana waa ogeydeen mahad salaad dadka uu u dhash ka dhashay oo intaas xildhibaanka u ahaa hal qofoo maanta uu ku amaal sheegan kara ma jiro hal qofoo wax u qabta ma jiro hal qofoo maanta dhahaya mahad aniga waa guushaas u gaarsiiyey ma jiro saraakiil hadday noqoto dabadaha loo dirsado arday hadday noqoto dabadaha loo dirsado hadday noqoto iskuulershiibyo wax walba ah hadday noqoto wax walba fursada dowlad leedahay hal wax qof caawa uu ku sheegan kara male maalin kasta aniga fatashaari intuu iisoo tasho soo hor istaagu mahay marka ninkaas aniga may soo hor istaagaya secondly dhowr dagaalo gurceel ku qaada mahad salaad dhowr kii dagaalo ku qaadana wiilal badanoo u qarmsada mahad u qabaa nin walba uu ciil qabaa maad isagoo keligii soo lugeynaya haddii qof helo maad waa la ruugayaa waa la qaramsanayaa ciilka loo qaba maanta waa mahad salaad waa inaad erkay anoo inaad erkay oo baraha bulshada ka shaqeeya oo isaga taageeraya intaas iyo anigu iskama warqabno aniga oo inaad erkay yahay iyo isagu iskama warqabno laba noo shisheeyahan kalena ninku waa ninkaas axmed cabdikaari ninka axmed cabdikaariya waxay dhihi doontiin xilgutado saaxiibaa la tah laba ii saaxiib haddaa idin sheegayaa axmed cabdikaariye inuu qof taleefon igu dhiibo waa laga yaabaa taleefonkiisa xataa mahayo waa laga yaabaa intu qof tawacoon iraahda niyo madaxweynaha ma ila hadal siisid oo igu dhiibo laakiin si kale axmed cabdikaari iskuma naqaano waxaan idiin sheegayaa marka axmed cabdikaariye galmudug wuu dhisa amaal la-aanay habargidi ay taqaanaa amaalna male wallaahi oo billaahi oo tallaahis iyo tii xaniyaala iga gooyaa inaan axmed cabdikaariye aana jeclayn waa ogtihiin intaa ogaana aa ceyrsanayay halkan inoo habargidoon talayf usoo galay yidhi ahgarga gaxisaa tahan ku iri oo yiriyaan ah axmed cabdikaari laakiin adduunka ninka raggaa wuxuu qabtay ma qarsoomi karaan ha galmudug wuu idiin dhisa axmed cabdikaari galmudug dhisanahaysatin maanta ku faani kartiin oo maanta dhihi karta dowladii dhexa waa ka goosanay sida budlaan oo kalead haysatiin maanta waa ragga halkaas degeno habargidir iyo qabiilada kaloo soomaaliyeed oo tirada badan murusada iyo bucaysla iyo mareexaan raggii tirada badna halkaas shiiqaal iyo raggii deganaa aan la hadlayaa caawa walaalayaalow anigu caawa fikirkayga haddaa caawa iga yeelaysiin sifo kasta daniba waa la soo celiyey ha
ضرب ولا سوء علي قرقر سوء علي هذا نهلا قلم ذو يسيق الحوران لها ضنت أنا عن قوة قرقر أنا كل بسن ما يسود نماها سروال لك الشنا يا نماها ضن وحين لقبنش روقفته وساردور نش نور يتبون وساردور أنو نسم ريف كنسا نسم ريف نو ضبط يا نفع النقطة شركة والباء انت تبدأ واحد كستكاد نسطة يونيت يو ان كي او ان لغا فورن ويلغيت يو ان كي على فور يا حرق لغا جرى يا حد يونيت وا هايد يو ان او لو دي درا او يو ان كي لغا دا دحين جرى هبر غير دد كان في قتا وي لقدا وي عمتا لب نول دحدي كر ما هن ادي كي لفيهن لوخايسا واحد كست لغا دا دحين كر وا لا كين قل مدو حرق دا لا جرى يا مال دو ايو سو سوتا اركيسا ايربور كي دو سم ريب اسو ودا لام يو حد دفتر حرق لغا جرى يا او تشيغا او غيدين لام يا شركه لا وريكت حفظ البو او بلوس مرب كشلامي نقط الما ذا الريال معانو قرقور وحما قبل مياه ما حتو اذا اركتيرو كلمه دو ويدين دس هاي دولدي كفعا دول قوليه كفعا واحد استير مالي حتى حرون الفريستان مالي هرشب يلا كمدا ها كفر قلب انا وا ما نيا وحبي دستايد روحي ها دولدا كفعا كلمه دو كالي احمد عبد الكاري هدات سوء للسين هرمر وين دين غارسينيه فسع سعدنا وحنا عرفت يا شيء دي بس هو لابت مدعورة كيس كيس هذا مدعورة ما ترتب الرجال كيس هذا ما هو سياسي أنا قرية إنه سياسي هاي لكن قلمه ذو وما قلمه ما نقول يقلمه ذو ما تصرد نكل يراه ما قوي ما تصرد والله بالله تلا وحنا نقول إسا لو سمر راب كلي وكأكار إسا ما هذا ضد أو ما أنت مدعورة قلمه ذو نقول حسن شيخ وكيس انكره أحمد عبد الكريم عبد الكريم قوليدو كان حتى كور واتي ونها ابر او كنقدي تان كارنا كورين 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 اسغا هلكيس كوريجي نو ولالك ان اادو في عن وي قويهان ها لكن صفدي وحسن شيخ وا كحناق وا كورين هدي ما تاسو كلو وحسن شيخ محمد حوغاس كو كيرن ما ساك لوين دونا ان شاء الله تعالى سيدي نكال عبد الكريم قوليدو كلو وين دونا لكن حسن شيخ وحان كودسنيا قرقر انا لا بلبي حس الشيخ لا شقيان كو يري ويلكيس نوقان كو يري ويغه بلن قاداي ها كو غربن قلمدو هادو كو ترتما اما لا ادكادا اما كو ادكادو لكن قلمدو كو غربن انت صح حس الشيخ محمد كو عدسنيا عاو انا قول حلقو انت ذا ادي سلامي.